xogayaha xiriirka gobolada ee xisbiga mucaaradka ee wadani ahna xubin sare oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbigaasi Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Dahab oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Star ayaa waxa uu ku eedeeyay gudida gurmadka abaaraha Somaliland in sidii la rabay aan ugu gurmin dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanada bariga Somaliland waxa nasiib darro ah oo runtii wax la yaab ah ilaa hadda gacantii looga baahnaa xukuumadda iyo gudiga abaaruhu midna ma gaarin dadka waxa weeye in yar oo wasiirka lacagta uu sido oo gaari yar saaran oo dawo yar ama roodhi yar ama waxaan qiimo lahayn oo dadka la dhaxmarayo oo aanu la yaabnay runtii aad u la yaabnay ayay ku shargareynay oo dadka ay u geynayeen waxay ahayd gurmadka noocan oo kala ah in ciidamada noocyadooda kala duwan la geeyo dadka la daadgureeyo biyo loo geeyo cunto loo geeyo lacag badan bay rees gareeyeen gudiga abaaruhu lacagtaas inay hore u gaadho inta aanay roobabku iman oo xoolaha inta kale ka layn waxay dadka in la badbaadiyo roobabku inta aanay dadka inta hadhay aanay ka layn insha Allah roob baa da'ayo ilaahay idinku eegi maaye dadka waxoodii gaarsiiya waxa dhacday in yar bay qolada kulmiye maalintii hore naga horeeyeen waxbay yara geeyeen wixii ay geeyeen dadkii way ka cawdeen oo waxay yiraahdeen gacmo khaldan bay ku dhaceen taasoo kala abaartii hore galbeedkana ku dhacday dadka in la xisbiyeeyay maaha marka ay taagan tahay arintu abaar taagan tahay insha Allah waxaan rajaynayaa sida inay ka bedelaan anigu hadda xisbiga kulmiye abaarta kulmiye loo bixiyo horta oo dad badan bay isugu yimiyo waa abaar dad kala duwan isugu yimaadeen abaarta kulmiye ilaahay naga dulqaado Cabdilaahi Dahab ayaa sidoo kale ku eedeeyay xisbiga talada Somaliland hayee kulmiye inuu faragelin ku hayo xisbiga mucaaradka ee wadani isagoona tilmaamay inuu soo adeegsanayo xubno ka tirsanaa xisbigaasi oo laga cayriyay dhawaan dawladnimadeena ugu qaalisaneed baa dhibaato ku jirta dhibaatada ay ku jirto waxa lagu ciyaarayaa shuruucdii dalka lagu ciyaarayaa xisbiyadii baa lagu ciyaarayaa waxa lagu ciyaarayaa wada shaqayntii iyo doorashooyinkii dimuqraadiyadii habkii mataqaana wanaagsan ee xadaarada ahaa ayaa xisbiga kulmiye uu tafaxaytay oo burburinaya dhaqamada uu ku dhaqmayo ee ah iminka nin xisbigaba laga saaray oo ka baxay og yihiin iyagoo wasiir ah inay hawl galaan oo ay ururiyaan oo ka hawl galaan oo isaguna wuxuu doono u sheegto Axmed Muumin Saad iyo gabadha Hinda la yiraahdo labadooda xisbiga waa laga eriyay meeshu ma aha waan joogayaa qasab ma aha hadaad jeceshahay markii hore aad joogi lahayd labadooda waa laga saaray halkay kalad haysta waxa weeye waa halkii ucud burburisay weeye waa halkii burburisay kulmiyaha hore burburisay weeye dhinaca kalena xogayaha xiriirka gobolada ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyay inay raali ka tahay hadal ka soo yeeray safiirka dawladda dalka Turkiga oo fadhiya magaalada Muqdisho oo sheegay in dawladdiisu wada hadallada ay dhexdhexaadinayso ee ka dhaxeeya Somaliland iyo Soomaaliya ay ujeedada ay ka leeyihiin ay tahay sida ay dib ugu soo celin lahaayeen midowga labada dal isagoona mar kale Cabdilaahi Dahab ka hadlaya ayaa waxa uu yiri dimuqraadiyadii dalkan dawladnimadiisa waa lagu soo duulay waa la baabiinaya waa maqlayseen Turkigu muu barbarin wuxuu yiri waxaan wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland u wadnaa oo isku ognahay midnimada Soomaaliya taasa aan dawladdu wali ka jawaabin oo ay raali ka tahay wada waxyaalaha aan ognahay ee faraha badan ee qarankan haysta ayay ka mid tahay dhibaato badan baa jirta qarankan mashkilad baa haysata wuxuu u baahan yahay gurmad buu u baahan yahay waayo dawladnimada waxa ugu weyn ee haysana weeye burburin baa lagu wadaa haddii sidan ku socotana dalka dhibaato haleelisa insha Allah ilaahay dhibaatada naga badbaadiyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic Star TV Hargeysa